kusoo dhawaada warka subaxnimo sida media fadlan hadaan ku cusubta subscribe sharku bell ka furta wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan hal joog xog xasaasi ah ciidamadii lagu soo toobaray dalkaasi Eritrea oo iminka la howlgeliyay isla markaasina meel muhiim ah ayuu u diray madaxweyne farmaajo ciidamo aan hore loo arag oo dawladda Soomaaliya ka dejisay garoonka Doolow ee Gedo isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay ciidamadaasi halka lagu soo toobaray iyo qorshahooda iyadoo shalay oo dhan dawladda Soomaaliya ciidamo kala duwan diyaarado ugu daadgureynaysa gobolka Gedo ayaa shalay galab waxa halkaasi gaaray ciidamo nooc cusub ah oo ku labisan dareys aan hore loogu arag ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliya ciidamada oo aan la sheegin qaybta ay ka tirsan yihiin ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in lagu soo toobaray dalkaasi Eritrea waxayna ku labisan yihiin dareeska cagaaran oo u ekii ay qaadan jireen ciidamadii guulwadayaasha dawladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre madaxweyne farmaajo oo inta badan lagu tiriyo inuu u qaab eg yahay ama uu dhaqan eg yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa iminka ciidankani qaab dareeska guulwadayaasha ah dawladdii kacaanka u sameeyay ilaa laba duulimaad oo ciidamadan ahi ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo halka isla shalay halkaasi laga dejiyay cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska gorgor ee lagu soo toobaray dalkaasi Turkiga arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiisad ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dawladda Soomaaliya ay ku eedeysay dalka Kenya abaabulayso jabhad soo weerarta magaaladaasi isla markaasina dawladda Soomaaliya ay doonaysa inay ka difaacdo jabhadaasi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka wuxuu la soo baxay qaabkii militarinimo ee dawladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre isla markaasina ciidamadii ugu badnaa abid ayuu shalay ka dejiyey gobolkaasi Gedo si kastaba ha ahaatee ciidamadani ayaana la sheegin meesha ay ka tirsan yihiin dareeska ay wataan oo ah dareys wada cagaaran isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in lagu soo toobaray ciidamada dalkaasi Eritrea dhinaca kale al-shabaab oo culayskii ugu xoogganaa abid saartay maamulka galmudug madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyay xaaladaha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi iyo howlgallada ka dhankaay al-shabaab master ciid ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaalyahanada al-shabaab ay culayskii ugu badnaa soo saareen gobollada galgaduud iyo mudug ee bartamaha dalka madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahanada al-shabaab ay falal ammaan darri ah ka abuureen deegaanada maamulkaasi sidoo kale master cali daahir ciid ayaa intaasi ku sii daray in dagaalyahanada al-shabaab ay awoodda ugu badan soo saareen galmudug wuxuuna hoosta ka xariiqay inay ka yimaadeen dhanka iyo maamulka jubbaland iyo hirshabeelle awood badan ayay gobolkani soo saareen iyaga oo gurmad ka helaya ilaa iyo jubbaland ilaa iyo hirshabeelle wixii ka joogay inay soo gudbeen baan xogta ku haynaa oo dhanka galmudug ay u soo aadeen ayuu yiri cali daahir ciid dhinaca kale wuxuu shaaca ka qaaday in galmudug ay samaysay howlgallo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey al-shabaab isla markaasina ay sii laba jibaari doonaan howlgallo ballaaran oo ay samaysay galmudug aad baa loo durjiyey dhib badanna waa gaarsiinay ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne ku-xigeenka galmudug si kastaba ha ahaatee hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor weerar ismiidaamin ahay al-shabaab ka fuliyeen koonfurta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kaas oo lagu dilay saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa dhinaca kale shirkii igad oo lasoo gabagabeeyey iyo soomaaliya kenya oo ku heshiiyey inay mar kale fadhiistaan shirkii aan caadiga ahayn ee madaxda igad ayaa xalay kusoo gabagaboobay dalkaasi jabuuti shirkani ayaa looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin dagaalka gobolka tigray ee dalka etoobiya iyo khilaafka dalalka soomaaliya kenya madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele iyo ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa dhexdhexaadiyey oo kulan gaar ahay isugu keenay madaxweynayaasha soomaaliya iyo kenya madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo iyo uhuru kenyatta sida ay sheegayaan warar ku dhowdhow kulankaasi abiy axmed iyo ismaaciil cumar geele ayaa waxay ku guulaysteen inay ku qanciyaan labada dal soo celinta xiriirkii diblomaasi iyo in xaaladda la qaboojiyo lana joojiyo hadallada colaadda ee la isu marinayo warbaahinta maadaama ay soomaaliya iyadu xiriirka u jartay kenya madaxweyne farmaajo ayaa inta badan culays ku saarnaa waxaana la sheegay in heshiiska ay soomaaliya kenya dhex dhigeen madaxda jabuuti iyo etoobiya la shaacin doono marka madaxda soomaaliya kenya ay ku noqdaan dalalkooda madaxda dalalka igad ee shirka ka qayb galay ayaa ilaa maanta ku laabanaya dalalkooda iyadoo lagu heshiiyey in labada dowlad ku dhawaaqaan soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee kenya iyo soomaaliya madaxda igad ayaa dhinaca kala taageeray howlgalkii ay etoobiya ku qaaday gobolka digrey waxaana guddi loo saaray xalinta khilaafka xuduudda etoobiya iyo suudaan sida lagu sheegay war murtiyeed ka soo baxay shirkaasi
xog xasaasi ah muqdisho oo jawi ciidan gashay iyo askar dhar cusub wadata oo lagu arkay magaalada muqdisho isla markaasina farmaajo iyo faadiyaasin ayaa waxay adeegsanayaan cutubyo cusub oo aanan weli looga baran magaalada muqdisho magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya isbuucyadii dambe xamaasad doorasho iyo muranada ka dhashay ayaa aad looga dareemayaa isla markaasina meel kasta ciidan ayaa taagan kadib bannaanbixii qalqaliyey filla soomaaliya isla markaasina filla soomaaliya ayaa iminka adeegsanaysa ciidamo cusub oo lagu soo daadiyey magaalada muqdisho ciidamo badan ayay dowladda soo dhoobtay inta badan fariisimaha gaadiidka lagu hubiyo isla markaasina ay aad amniga u adkeeyeen ay gaari kasta halkaasi ku baarayaan ciidan dhar cusub ku labisan oo hore loo arki jirin ayaa la arkayaa kuwaas oo dareys buluug ah xiran lana sheegay inay yihiin nabad sugidda cutub ka tirsan isla markaasina iminka ku cusub magaalada muqdisho dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay magaalada ku jirtaa oo laga dareemayo dhinaca mucaaradka oo difaac ku jiro iyo askar dowladda ka tirsan oo sheedda kala socoto dhaqdhaqaaqyada mucaaradka isla markaasina saacad kasta ay dhici kartaa in dagaal halkaasi uu ka dhaco shacabka muqdisho ayaa dalbanaya in aan dib dagaal soomaaliya loogu celin iyadoo la samayn karo waddo xal kale lagu samayn karo isla markaasina mucaaradka iyo madaxweyne farmaajo ay heshiin karaan si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho ayaa iminka waxay la ciirciiraysaa ciidamo aad u fara badan oo iska soo horjeeda maadaama doorashada laysku haysto uu doonayo madaxweyne farmaajo in uu doorashada boobo mucaarad kastaahi oo hadla waxa uu leeyahay dagaal kastaahi oo ka dhaca magaalada muqdisho dusha waxaa saaranaya madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin maadaama ay gebi ahaanba doorashada ay boobayaan isla markaasina uu doonayo in kursiga uu xoog ku boobo dhinaca kale midowda afrika oo warka soo saaray xiisadda kenya iyo soomaaliya shirkii jabuuti guddoomiyaha midowda afrika muuse faki maxamed oo ka mid ahay madaxdii ka qayb galay furitaanka shirka madaxda urur goboleedka igad ayaa ka hadlay xiisadda xooggan ee ka dhex aloosan dalalka soomaaliya iyo kenya guddoomiyaha ayaa sheegay in xilligani loo baahan yahay in si deg deg ah loo xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeya isagoona walaac ka muujiyey xiisadda horseeday in dowladda soomaaliya ay xiriirka u jarto xukuumadda nairobi maxamed ayaa labada dhinac ka dalbaday inay furaan wada hadallo wax loogu qabanayo arrimaha taagan xilli labada madaxweyne ay maanta ku kulmeen magaalada jabuuti taasi oo ay ka shaqeeyeen madaxweynaha jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha etoobiya xiisaddii dhowaan dhex marta kenya iyo soomaaliya oo ah laba waddan oo daris ahi taas oo sababay in uu go'o xiriirkii diblomaasiyadeed ayaa ah arrin walaac weyn ku abuurtay midowda afrika sidaa awgeed waxaa jeclaan lahaa in labada dal aan ka codsado in ay furaan wada hadallo ujeeddadiisu tahay in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed iyo in aan ka codsado urur goboleedka igad in labadani dal ay arrintaani ku dhiiro geliyaan ayuu yidhi sidoo kale waxaa madaxda ku bahoobay urur goboleedka igad ka dalbadeen inay qayb ka noqdaan xal u helidda xiisadda kenya iyo soomaaliya oo gaartay meeshii ugu sarraysay tan iyo markii ay dowladda federaalka u jartay xiriirka diblomaasiyadeed kadib markii ay kenya ku eedaysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha dalka labada madaxweyne ayaa maanta waxaa isku keenay oo kulankooda goobjoog ka ahaa madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele iyo ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed oo isku dayay inay xaliyaan xiisadda ka dhex oogan kulanka ay maanta yeesheen madaxda soomaaliya iyo kenya ayaa hordhac u yahay kulan guud oo isla maanta yeelanayeen dhammaan madaxda gobolka igad dowladda federaalka ayaa dhowaan dacwad ka dhan ahay kenya u gudbisa igad taasi oo ka dhigaysa in ajandaha shirka madaxda ku bahoobay uu qayb ka noqday xiisadda ka dhex aloosan kenya iyo soomaaliya dhinaca kale banaadir iyo galmudug oo barbaro ku kala baxay tartankii gobollada dalka oo ka furmay magaalada muqdisho tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa galabta si rasmi ah ugu furmay magaalada muqdisho kulanka furitaanka waxaa wada ciyaaray gobolka banaadir iyo dowlad goboleedka galmudug oo ka tirsan gruubka koowaad ee tartanka gruub e guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk soomaaliya xamse siciid xamse iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed cabdikhani siciid carab ayaa si wada jir ahay u daahfuray tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir oo kulankiisii ugu horreeyey lagu ciyaaray garoonka injineer yariisow ee degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir kulankaasi oo kusoo dhammaaday barbardhac halkaasina laba iyo laba ay ku kala baxeen